هذا وهاي نوغو صوبة حين متنمو يهو مدايسر وانو مهضنق يا دمان شعبي دمان وطدان صوبة ري تاقنا إلا كتو كيلومتر تاقنا يالاقا يابو غارين يسولو وين يهولي ولالا يالوان ديني مرلبات صفر دير بانو صوبة اللي dalkoo dhawaan soo maray safarkayaga magaciisa waxa la ilaahay walaalay laba farxibood buu siday safarkaas midna shacabiga inuu mideeyo midna wuxuu farxin isbedel haddaan idinka warramo safarkayaga waanu ka bilownay awdal iyo maroodi jeex يا صاحي يا تغنير يا صول وانا كنت اخذت النيمانتا ده جبال غير جابو شعبي غير جابو غير جابوي نبض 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 ده بين هذا بحبوخ ورمراه dalo shubu dhisanta waanu kala ugu baaqaynaa reeraygaabo midnimo iyo walaalnimo waa kaloon ugu baaqaynaa waana idinka muuqataa isbedel inaad taageertaan soo isbedelka taageeri maysaan waxaan idinka barqa furayaa in somalilan 900 intii aanu soo aragnay isbedel doonaysa walaalayaal isbedelkaa soomaalilaa danteeda ku jirta badbaadadeeda ku jirta shacabiga soomaalilaadana soo aragnay isbedel doonka ah waxay doonayaan in isbedelku suurtagalo suurtagalkuna wuxuu ku imanayaa markaynu cidkeenna ku taageerno isbedel waa ka warqabtaan anigu waxaan ahay mushafaa xisbiga wadani ee madaxweynaha waxaan kaloo ahay musharaxa urur siyaasadeedka ka waxaan ahay musharaxa isbedel doonka soomaaliland dhammaantii waxaynu bedelaynaa xukuumad iyo xisbi ku fashilmay hogaaminta dalka soo sidaas maaha waa leenay bedelu sow maaha waxa qabadkiisa ayaa laga rabaa inuu soo bandhigo maanta kulmiya dadka laakiin wuxuu kula dhex jiraa dadka maanta wuxuu kula dhex jiraa qaybin itaalkiisina wuxuu ku soo ururay in meelaha uu tegayo xisbiga wadani uu calamo yaryaroo kulmiya isla hortaago arigaabo waxaa leeyahay isbedelkaba codeeya arigaawey soo isbedelka u codayn maysaa arigaawey nabadda u codeeya arigaawey colaadda ka codeeya arigaawey qaybsanaanta ka codeeya waxaynu doonaynaa annaga barnaamijkayagana ku jirta in shacabiga la mideeyo oo la walaaleeyo shacabi midaysan baa qarankiisa difaaci kara difaaca qarankuna waa tiirka koowaad ee barnaamijka siyaasiga ee xisbiga wadani waa ka war haysaan mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa ciidamada qaranka askariga bacadka taagan ee mushaharka ugu yar qaata waxaanu u ballan qaadnay inaanu 200 mushaharadiisa ku dhinno waxaanu u ballan qaadnay inay xuquuq yeesho maalintu dhintaabaa laga saaraa xuquuqda uu lahaa caruurtiisu way dayacan waxaanu u ballan qaadaynaa
inaanu adeegyo caafimaad u sameyno ciidanka qaranka إن شاء الله وحنو قلنا قادرين نبريو بسنا وإذا كتجدي يتوبر في سبب أنها قاشين دونا وحنو سوء عليك دونا هاي بدي يشرفتي إذا كقرن كاد يالله إلا دفاع قرن كا وانو تاجن هاي من دماغ قرن كنا وانو تاجن هاي وحنو تاجن هاي طبعاً وهي اللوطور في كوبية يكفى شلمي إن أنا وحكا قبانا هذي تاي نقارة بربوري هذي تاي أدي يدي شعب يقوبانا إيه وكم يجي عاقبات كي يوحب رشادة يبيو وحان وحكا قبان دونا البولياش يكابياش النقارة ويقول رين دونا إن شاء الله ومدارك بقالة غير قابة وأي كم من نقطة تجي كده حيصة دي لا هي نادو هي ودو ينبضن وانو حقيقة بنضو إن شاء الله برنامج كاني في حسين ولا ليال سو اسبدل كمود التاقيري ميسان سو عوضين ميسان سو كلبية بدلي ميسان سو موسى بدلي ميسان وأنا صدق حياته ما كان نوفمبر